xukuumadda Soomaaliland ayaa aqbashay lacag dheeraad oo ay shirkadda DP World ku kordhisay alaabta laga soo dejiyo dekedda Barbara waxaana xukuumadda iska indhay dirtay cabashadii ganacsatada ee ku aadanayd inaanay raali ka ahayn lacagtaasi lagu kordhiyay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ayaa amray ganacsatada inay dekedda si degdeg ah ugala soo baxaan badeecadahoodii hadii kale ay ganax mutaysan doonaan ganacsatadaasi wasiirka oo shir jiray ku qabtay xarunta wasaaradda ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay waxana wasiirka hadaladiisi kamid ahaa cabashooyin isaba jooga oo ka yimiday DP World lana xiriira serviceka ay qabtaan markaan eegnay in aad u fiirinay markaan la tashanay wasaaradda maaliyadda waxa caddaatay in DP World dacwada ay soo jeediyeen ay tahay tusax annagoo eegayna markii wax lagu dhawaaqo walayska uu leeyahay DP World waxaan ka dalbannay dalabaadkooga inay laba jeer u kala gooyaan oo ah bishan maaris 2012-keeda laga bilaabo tafaariiqdoodu ay noqoto halkii ay 7 kun ka ahayd 8,500 oo shilina halka dollar 2012-ka bisha lixaadna ay ku macaamili doonaan sicirka suuqa sababtu waxay tahay markay soo galeen suuqa sarifkan dollarka iyo shilinka 7 kun buu ah sarifkii dollarka iyo shilinku wuu kacay iyagu laakiinse halkii bay fadhiyeen markaan dhuuxnay arrinta meesha taalana waxaan u aragnay inay sabar badan muujiyeen sidaa la ajligeed waxaan u ogolaanay in ay xaq u leeyihiin waxaan ogolaanay inay xaq u leeyihiin inay maadaama iyaga nafaantoodu ganacsata yihiin ay sicirka suuqa moogta ku macaamilaan sicirka suuqana umaan ogolaan mar keliyaad inay mar keliyaata soo boodaan laba jeer baan ka dhignay waan ognahay dad badan oo cabasho ka muujinaya cabashada marka dhinaca dhaqaalaha loo eego dhinaca suuqa marka loo eego dhinaca caqliga marka loo eego waa cabasho madan laanna waxa weeyaan ganacsatadu wixii ay ku iibinaysay markuu 7 kun ahaa shaatiga ay siiniyeen 7 kun ay siiniyeen 7 kun oo shilin buu imika noqon marka cashuur markay serviskii bixinayaanna 7 u celinayaan 3 ma ogtahay meesha way ka baqantaa taasi waxay ku keentay khasaare badan DP World iyo dowladda waxaan amar ku siinaynaa ganacsatada alaabteedii kala bixila boorka iyagoo ku andacoonaya arrintan in ay si degdeg ah ugala baxaan boorka hadday ugala bixi waayaanna waxaa xaq ku noqonayay mutaysanayaan demerish iyo weliba ganax waayo waxa weyn qofku hadduu wax sharciga waa baalmarsan ou la yimaadoon u ogolaano dee dembi bay hadlahay sharci weyn arrintani waa inaa sideeda loo fuliyaa ma aha markii ugu horreysay ee xukuumadda Soomaaliland aqbasho go'aan ay soo saarto shirkadda DP World iyadoo hore shirkaddaasi DP World ugu soo kordhisay qadar lacageed oo 700 oo shilinka Soomaaliland balse maantana mar labaad ay kordhiso oo ay ka dhigtay 800 iyo 1000 oo shilinka Soomaaliland lamana garanayo sababta ay xukuumadda Soomaaliland markasta ay u taageerto shirkadda DP World go'aanada ay soo saarto oo aan xukuumadda Soomaaliland dhageysanin go'aamadaasi ay ka soo horjeestaan ganacsatada wax kala soo degta Tekeda magaalada Barbara Xamse Jaamac Hussein Xamse Wowo Star TV Hargeysa